kulankan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo waxaa wada yeeshay gudiga ka hortaga cudurka coronaviruska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo laamaha amaanka waxaana ka soo qayb galay wasiir iyo saraakiil ka tirsan laamaha amaanka waxaana kulanka laga soo saaray amar ku aadan dhinacyada qaadka iyo sara u kaca miisada wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo isagu qayb ka ah xubnaha gudiga ayaa ugu horeyn faahfaahinaya ujeedada kulanka iyo waxyaabaha looga hadlay geen kooli baan iska koynay gudiga wacyigelinta ka hortaga cudurka coronavirus oo naska jara golaha wasiirra maamulka gobolada shabeelada hoose baayi bokol maamulka degmada Baydhabo taliyaasha qaybta buliiska Koonfur Galbeed iyo Italiyaha qaybta lixdanaad ee militariga Soomaaliyeed waxyaabaha geelka sida guud ahaan isla gaadhay shirkan wali haayaa guud ahaan ba sidii wacyigelin guud loo soo biyo fadhi cudurka coronavirus oo dunida dhabaatada ka haya qaar ka mid ah saraakiisha laamaha amaanka ayaa iyagu sidoo kale ka hadlay kulanka maanta amarna ka soo saaray waxaana ugu horeeya taliyaha ciidamada xoogga dalka qaybta lixdanaad General Maxamed Shaa Cabdullaahi deegaanada Koonfur Galbeed gaar ahaan gobolka Baay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamada buliiska lankasta oo mas'uul ah oo arday xilkas ah bay arday la faray in arday jaad walaal raaw mamnuuc ku eeyin lanki ganacsate oo walaagas hada hamiyay in arday ku ganacsadana haddii taas meel qaaday in uu faafiyaha cudur coronavirus uu eeyi sidaas daraadiye dawladda Koonfur Galbeed may go'aansatay in arday la ku horseedo walkasta oo shaka galiya in faafiyaan cuduradaas sida jaadka oo kale number 1 in arday ciidamada baraha la ku guli karo ama liigmaleyo in arday ku galaan jaadkas la ku guli karo in arday hor surmaan isla markaasna galanta ka dhakaan tanka baad tankeel way buu ciidamada way baan ka digaanay dadkan oo magaalada jaadka tuugnimada ka galiya qof kasto oo askari ee bilaantan jaadka oo mid dadkan jaadka dhumaysi magaalada giri oo kulug lahaada way bal waafiji doona sharaga maanaman dul qaado doona maanaman dul qaado doona hadii Ilaahay ara tilaabo kasto oo ni haboonka qaado doona hob Ilaahay ara dadka bilaantan oo jaadka gadaas ama dadkan jaadka ganacsada way in ka digaanay intii oo jaadkan isku dhaafan si sharci darre jaadkan maalin ogol degmadan Baydhabo khaasatan gobolkan Baay malak ogol qof alla qofkii la ka araga mal in sheegna ma erkor maana ma erdoona qof kasto jaadka kulug lahaada id kasto haat malan dul qaada oo hindhoona malka daboolada oo hob Ilaahay er taasa geek shirkaan jiraa id ka saabsiin yiin jiraa meeku koobin yar marne heedo ni fadal aan jaadkan oo ku kooyo ee Kenya iyo Ethiopia oo la fiigliyo mootooyinka oo dalka lagu sheeni ba coronavirus ku jira maan gudigaane marneed Koonfur Galbeed gaar ahaan gobolka Baay marne inoonay wal jaad la raaw hangal gor bulshada ka ganacsadaas jaadka marneed faa'iido wali ku alafadeen horan kooleen in marneed faa'iido lamaad udur leel sugaa ma marne faa'iido bees mal sugaa maanka baaqane in iyo dhaafan jaadkan dhumaleysiga galiyaan qarjijeega marayaan al shabaab gun dabti soo baqaro kidilaw marneed inoonay roojiyan antaasan ka baaqan marneed bulshada gobolka Baay kulanka maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee looga hadlayay arrimaha ka hortaga cudurka fayraska ayaa ka dambeeyay kadib markii dhawaan ay soo faafeen wararka ku aadan in hal qof dalka gudhiisa ugu geeriyooday cudurkaasi Maxamed Nuur Maxamed Cabdullaahi warbaahinta Goobjoog Baydhabo.